dawadaxii wuxuu leeyahay sheekh naagtiida guriga amar la'aan ayay ugu baxdaa habeenkii waa soo daxdaa marka aan waani isdhahana way icaysaa marka ma iska furaa haddii waxaad ugu xilanaysa uma garanayba taas yacni haweenay markay rabtana iska baxaysa habeenkiina xilli dambe imaanaysa markaad waanisana ee ku caayisoo ku aflagaadaynaysa muxuu ahaayey ma u muuqato runtii ruuxii noloshaad la wadaagi lahayd ilan gurigu kala dambayn buu u baahan yahay shay kastoo la wadaagayana kala dambayn buu u baahan yahay haddii uusan gurigu kala dambayn lahayn ma dhaqmi karo ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qur-aan kariimka wuxuu ku sheegay low kaana fiihima aalihatu ila allahu la fasadata kownkan samadan iyo dhulkan iyo yacni waxaan isku rakiban sida nadaamsan u kala socda ilaahay markuu tabaaraka wa tacaala inoo sheegahayay in ay muxuu ahaayey hal ilaah iyo hal rabbi inuu wada leeyahay markii layna fahansiinay wuxuu rabbi yihi tabaaraka wa tacaala hadday laba ilaah ay jiri lahaayeen samaawaadkan dhulalkani waxaan o dhan waa fasaadi lahay maxaa yeelay labo isku awood ah way isku qabsan lahaayeen hadday isku qabsadaanna waxa dhan baa wada kharimi lah way isku layn lahaayeen ama way kala goosan lahaayeenoo waxaan arki lahayn samadii oo dhinac la goostay dhulkii mid baa dhinac u goostay oo isku dhici lahaayeen bimacnaa waxa weeyaan wax kastoo la wadaagayo oo laba awoodoodoon kala dambaynin ay maamulayaan ma jiri karto saas daraaddeed baa rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay alrijaalu qawwamuuna cala annisaa guriga ninkaa odayka ah ismaqal iyo kala dambayn hadduusan jirin waa naashisinimo haweenay sidaas yeelaysoo xilli dambe iska imaanayso iska baxayso oo caytamayso oo haddii waxa weeye mid u dhaanta allaha kugu bedelo wallahu aclam.